شير الدقدقة هو اللغة اللي هي حالة دا أدق إيكا دلاتي فتهاد أو سمية ويبقى شاب إلا أيا ما انتا كفر مي مقالة دا بلد وين إيا حارون تا قبل كهيران شير كان ويسو أغا سمين هيا دا مارين تا مسيبوين كقران كي يقود ديگا قرمت كفتهادها إيا ودوان مقا عابي مدحوين أهير شاب إلا أيا وحا كسو قيب غلي وزير رأي هيا دها قرقاركا إيا وكيلا كسو عدد ديق بحياش عالمكا وجيد كشركن أيا لغو معني وحكا قبشادة حالة بناء دني بيه كارلا لطيفة تهادة وسمية وبيغة شابيلة ياسيدي قرمة دك دقا لو قارسين لها شعبك كبركعي مغالة بلدوين حارون تا قوبل كهيران قدوميا هيا دمارين تا مسيبوين كقران كي صدمة محمود مع العبدولي أيا كور بحيا شركن وحان جوغنا مانتا مغالة بلدوين حارون تا يو انك وحان كو قبرناي وحان ريده يغتاغن guddigii komitigii oo madaxweynuhu wuxu saaray hawshaan oo falaadka iyo biyabaxadii dadweynaha ka dhacday waxaan halkaas u yeernay hay'adihii internationalka iyo dhamaan si oo arintaasi wax looga qabto dabcan arintaasi waxaan ku faraxsanahay in ay heli joogeen komitigii wasiiradii ka socday oo aan dhamaanteen halkan u joogno in laga qayb qaato oo aan ma taqaanaa coordinate gareyno waxa la iyo wixii effort ah oo ay bixinayaan hay'adaha internationalka ah waxaan isla afgaranay runtii in laga jawaabo oo jawaab fiican laga bixiyo dabcan dadka beledweynaha ay saameysay fatahaad oo ku barakacay ilaa 245,000 ilaa 50,000 ayuu dhexeeyaan 250,000 guud ahaan Hir Shabeelle ilaa iyo 500,000 ilaa 450,000 ayaa webiga reediisa ku barakacday marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka Hir Shabeelle iyo dhammaan guddiga oo runtii aan markasta ahay hawshan u taagan annaguna halkaan u joognaa inaan ahaawno oo garabkiina istaagno hawl halaalay hawshii la qabanayay la qabano dabcan dadka inta badan waa laga soo saaray go'doonkii laakiin biyo dhaamintii iyo dadka in loo helo guryihii iyo shelterskii iyo cunnadii intaba waa insha Allah tacala ka shaqeyn doona wasiirka qorsheyntii caafimaadka maamulka Hir Shabeelle ayaa sheegay in beledweyn ay ka jirto xaalad adag isla markaana loo baahan yahay gurma degdeg ah بسم الله الرحمن الرحيم maanta waxaan joognaa xarunta UN Center ee beledweyn waxaan aragtaa ku faraxsanahay maanta inay nala joogaan hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo run ahaantii garab istaag mug leh nala soo garab istaagtay maadaama aanahay guddigii loo xil saaray in ay ka jawaabaan arrimaha daadadka ee magaalada beledweyne runtii waxyaaba badanna way noo qabsoomeen halkan maanta waxaan u fadhinay coordination meetingkii oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha ka shaqeeya gargaarka ka shaqeeya deegaanada Hir Shabeelle runtii kuwa badanna maaragtaa meeting way kasoo qayb galeen intii kaleeto oo aysan u suurtagelinna waxay uga soo qayb galeen habka fogaan aragga ah aad ayaa maaragtaa arrimihii emergency-ga loo galay maaraynta musiibooyinkan oo noo yimaaday shalay ilaa iyo maanta maantana shirkii ay isugu imaanayeen hay-adaha internationalka iyo UN agencies-ka ee looga hadlayay fatahaadaha arrimaha fatahaadaha runtii shir muhiim u ahaa oo intii beledweyne joogtay iyo inta dibadda ku maqan inta Muqdisho joogtay oo ay fogaan ariga iyadana uu qayb gashay runtii waxay muujiyeen dareenkooda nala wadaageen waxayna garab istaagna waa noo muujiyeen magaalada beledweyne dhibaatadii ka dhacday oo dadka tiro intaas la eg dadkii deganaayo dhan ay ku barakaceen 200 iyo dhowr kun Hir Shabeellena ay guud ahaan ay tahay 400 iyo xoogaa ilaa 500 kun dad gaaraya ay tahay dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah guddoomiyaha markii abaartii ay jirtana waa nala joogay haddii daadadkii ay yimaadaan nasiib darradana haysata oo Soomaaliya guud ahaan haysto caalamkana haysatay ka mid tahay in marna dadkii biyo la'aan ay u dhibaatoobaan marna biyihii ay dhibaateeyaan dhinaca kale guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka iyo wasiirka ka tirsan maamulka Hir Shabeelle ayaa xariga ka jaray xarunta guddiga gurmadka fatahaadda beledweyn isagoona halkaasi kulan gaar ah kula yeeshay hoggaanka guddigan si kastaba magaalada beledweyn ayaa waxaa ka barakacay dad lagu qiyaasay 200,000 oo qof
kuwaas oo naftooda kala cararay fatahaada uu sameeyay webiga Shabeelle sida lagu xusay qoraal ka soo baxay qoramada midoobay. Cabdi Sattar Xaji Cali, Shabeelle TV.